ogayaa maaliyadda xisbiga isbadaldoonka ee wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool, wuxuuna xogeeyuhu kormeeray xafiisyada xisbiga wadani ee magaalada laascanood. Sidoo kalena wuxuu xogeeyuhu xaadhiga ka jaray tiro xafiisyaa oo xisbiga wadani dhowaan kala soo wareegay xisbiga kulmiya, kuwaasi oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada laascanood. Xogeeyaha ayaa u mahadnaqay shacabka gobolka sool, sidoo kalena sheegay ujeedka socdaalkiisa isagoo taageerayaashiisa khaaska iyo kuwa xisbiga wadaniba ku booriyey inay diyaar garoobaan ololaha doorashooyinka oo bilaabmi doona maalmaha soo socda. Waa u mahadnaqaya dadweynaha faraha badan iyo taageerayaasha xisbigeena soo dhoweeyey, aadbaan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuuna ahaa safarkii caadiga ahay ee awal baanu ku iman jirray gobolka. Sidaad ogtihiin, waxaa bilaabmaysaa oo 12-ka bisha bilaabmaysaa kambaynkii baa bilaabmi doona. Marka si aan hawli xisbiga u dardargelino uguna diyaar garowno maalmaha soo socda ee kambaynka, ayaan gobolka u nimid haddii ilaahay idmo insha allahu tacaala. Inta doorashada ka harsanna halkan gobolka aanu joogi doonaa aniga iyo raggii kale ee madaxda ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna iga daba iman doona, si aanu markaa u wada tashanno dadweynihii, madaxdii gobolka, hawshii xisbigana aanu u dardargelino. Intaasuu busocodkaygu ahaa. Waa u mahadnaqayaa dhammaan dadkana soo dhoweeyey. Dhanka garoodayaasha iyo waxgaradka gobolka sool ayaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey. Soo dhawow Cabdirasaaq, xogeeyaha maaliyadda ee xisbiga wadani, magaaladaadi iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhawow. Aad iyo aad baa gobolkuna u nabdoon yahay, taageeraduna waa 100%. Insha allah bil kadibna waxaynu ku dhamaashaadi doonaa halkan aynu hadda taagan nahay. Ekas Maayar Cismaan Salamaan Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga wadani. Maanta waxaan soo dhoweynay xogaha xisbiga maaliyadda ee xisbiga wadani oo safar shaqo loogu yimi muddo ku maqnaa Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xogeeye, xaaladda gobolku aad u fiican, dadweynuhu uu isbeddel u baahan, xisbiga wadani u baahan, halkaasaynu wixii dambena hawsha ka saamaqaan doonaa. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xogeeyaha maaliyadda xisbiga wadani oo socdaal shaqo ku yimid oo rasmi ah gobolka sool xaruntiisa laascanood. Waad ogtihiinoo waxaan insha allah dhaqso bilaaban doonaa ololihii kambaynka. Waa uun haddii idinka eblayaha arrimaha xisbiga, insha allah bilaahi kariim, taageerayaasha iyo haddii alla ku runayahay odayaasha iyo haddii alla ku runayahay madaxda kale halka ku soo dhoweysay, waxaan u soo dhoweyntay tahay insha allah bilaahi kariim in aanu xisbiga arrimihiisa la dadargeliyo. Xogeeyaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa muddooyinkii dambe safaro dhowra ku yimid gobolka sool, taasi oo cadaynaysa taageera uu ka haysto shacabkiisa. Waxaana maalmihii u dambeeyey shacabka gobolka sool ay munaasibado kala duwan ku qabsadeen deegaanada gobolka sool iyo sidoo kale gudaha magaalada laascanood, iyagoo shaaciyey taageeraha oo ayaan xisbiga isbadaldoonka ee wadani. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey xisbiga wadani oo xafiisyo tiradoodu kor u dhaafayso 55 xafiis ka furtay gudaha magaalada laascanood, kaasi oo ka mid ahaayeen kuwa uu kala soo wareegay xisbiga kulmiye. Isku soo wada duuba waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay bilaabato ololaha xisbiyada tartamaya, iyadoo si weyn maanta looga dareemayay gudaha magaalada laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guley, Somali News TV, laascanood.